دعاء لي يا سعودي انا قال سخن وان كحن هاي انت عند ذلك وانت ذلني تيرا بياوتني حالي وحين وضعوني حلقة دي سيديو دي توبنات مسلسل كهبون اي كبحة استان تي في مسلسل كان هبون حالي وحو هاي ميتكي ومرو غدا بدناي رمان صاحي بدا داو دا فيلم كا سيدو كلا قويس كريه بدو عالي وحا فيلم كا جبي هام بيسكي بحي روح kula hay kaalin weyn oo dadka badan ay daawanaya filimka aad ay wada jecelayeen waa Baduale kaas oo ah isagana door muhiim ah ka qaadanaya sidii Haboon dib ugu heli lahayd qoyskeeda Haboon qoyskeeda sidee bay ku heli doontaa qoyska hadda sheegtana ma iyaga ah qoyskii dhalay inkastoo filimka hore aynu ku soo wadaagnay inaysan ahayn qoyska dhalay qoyska hadda sheeganaya Haboon sidee ayay Haboon iyo Jamaal ku kulmeen maxaysa tahay sirta ka dambeysa in dhimashada Baduale loo saariyo Haboon sidoo kale Haboon Jamaal miyaa guursan doona Ahmed miyaa guursan doona Subeer miyaa guursan doona waa su'aal in badan maskaxdeena aynu iska wada weydiineyno sidoo kale waxaan isku dii doonaa in aanaguna aan fasiraad ka sameeyno sidee ayay Haboon qofkii ayaa guursan doona haddii ay taa markii ugu horeysay aan soo booqatay channelkeena fadlan inoo subscribe garay muuqaalka like inoo saar dhiirigelinayo inoo yahay inoona sii share garay haddii aad awoodid haddii aynu ku bilaawno musalka Haboon xalay wuxuu ahaa xalqad aad u murugo badan dhammaan bahda wada daawato filmka aniga xitaa aynu ku jirno waxaanu xalay wada arkaynay Aabo Ducaalo cid walba la murugoonaysa xikmad kale ayaan iyadana meesha ku jirto ah shilka Baduale ku dhintay oo fariinta kale oo filimka gudbinaya waxay ahayd in la iska fiiriyo dadka la raacayo mootooyinka ee dragiska isticmaalo inay naftooda iyo naftaadaba halis ku yihiin aan u soo laabana filimkeena Baduale sidaan wada ogsooneyn wuxuu taleefanka kula hadlayay markuu mootada soo fuulayay Haboon taas oo rabta inay kala hadasho qoys iyada sheegtay ay moodaysay inay qoyskeedii yihiin hase yeeshee intay soo gaarin koor ayaa waxaa Abdulcaal wuxuu galay shil kaas oo dhimashadiisa sababay sirta qarsoon ee filmka ku dhex jirta waxa ay tahay dhimashadan Abdulcaal ku timid waxa ay sababteeda la xiriirtaa ayaa la leeyahay Abdulcaal oo aad ugu lumunsanay oo degdeg ugu jiray sidoo Haboon ula soo kulmi lahay amron oo ah hooyada Jamaal mar ay iyadana filimka ka dhaxlaysay meesha sir waxay ka bixinaysaa Haboon aabeheen Ducaale aabeen Ducaale laba mar ayay nafsadiisa halis gelisay mar waxay halis nafsadiisa ku gelisay waxay ahayd oo leedahay xilli dagaalo badan jirtay naf laga cararayay naftiisa ayuu u huray dib ayuu ugu laabtay meel xabada iyo ka dhacayaan dagaal si ay u soo badbaasho maantana isaga ayaa sababay eelada dhamaantay sida wad ogsoonna amran ma wada jecelin dadka filmka daawado jaaraktarka ay turjumaysa ayadana waxay tahay in ay noqoto hooyo dhib badan oo dadka mar walba kala geyso saas li ajligeed Haboon dilkii ku dhacay Baduale ayay waxay rabtaa inay amran u sababeedo inuu ka dambeeyay inay ka dambeysa Haboon dilkii ku dhacay Baduale dhammaanteen waxaan wada dheheynay Abdulcaal waa dhintay Allah oodana xariisto laakiin waxaan rabnaa inaan wax xeer isla iftiimino siduu ku dhacay shilka Abdulcaal sidaa wada ogsoonayn Abdulcaal markuu shilka gelayay wuxuu u degdegsanaa la kulanka Haboon oo ku balamiday maqaayada sidoo kalena wuxuu isla markii taleefanka uu kala baxay Ducaale wuxuu la hadlay Jamaal isagoo leh caawa ayaynu wada sheekaysan doonaa Jamaal arrinta Haboon inuu u sheego ayuu rabay si halkaas Jamaal uu asagana uu xog uga helo arrinta Haboon meeshii ku dambeysay maadaama kulankii Haboon iyo Jamaal ee dhexmaray uusan wax fiican ku soo dhamaanin ee Haboon xoga badan iyo waxba aysan u sheegin midda kale oon rabnay inaan ku darno iyadana waxay tahay isla xalqadaas xalqadii hore ay Jamaal iyo ay kulmayeen Haboon wax ay Haboon aragtay Jamaal oo la fadhiya Xamdi Haboon markaa halkaas ayay waxay ka dareentay in uu Jamaal ayada ka kaaftoomay oo Xamdi
oo isaga xiriir la sameystay ee laakiinse wali waxa soo dhamaa wax wax lagu wada go'aamin karo ee film qayb kale ayaa dhiman ee sidaan wada ugu wada ogsoonahay Jamal si dhab ah wuxuu u jecel yahay Haboon ee ninkii ku diray Jamal Haboon oo Zubeyr ahayna isagana waxa gacanta ugu ma jiraan ee sidaan wada filayn waxa u maleeyaa in Jamal iyo Haboon ay xalqada soo socda dib u kulmi doonaan ayna ka wada heshiin doonaan gurkood inkastoo Shabeel Maagoodka Ahmed oo door muhiim ah asagana ka leeyahay qaybtan oo aad iyo aad isku dayo inuu qalbiyada Haboon u dago oo si fiican ayada iskaga gado aan u soo laabanay filmkeenii kaas dhimashada Abdu Caale kadib qoyska reer Ducaale sidee ayuu noqon doonaa waa inaan sii saadaalinaa filmka waxyaala ku jira oo qarsoon aynu anagana fasiraad ka sii bixino dhimashada Abdu Caale kadib qoysku waxaa rabay inuu kusoo biiro xildhibaanka oo doonayo inuu guursado gabadha uu dhalay Abdu Caale gabadhaas Ducaale guushashadiisa haddii uu guursado qoysku wuxuu noqon doonaa mid helo boos badan oo ka banaana maadaama uu leeyahay wax walbaana ayaa idin qabanayo booska ay gabadhii ku jirto haddoon gabadh aan idin ka guursado sidoo kale qoyskan ayakana Haboon dib miyima ula midoobi doonta maadaama hadarsan qoyska ay la joogtay wax la baadi goobaya aysan la hadlin Haboon waxaa la leeyahay filmka aan anaguna sii barbigtir gareynana waxay tahay in haddii ay Jamal wada kulmaan oo Jamal ku qanciyo inay guriga dib ugu soo laabato inay macquul tahay inay Haboon dib guriga ugu soo laabato oo halkaas guriga baaritaankiisa la wada bilaabo oo halkaas iyadoo la wada jiro inkastoo Amran aysan ku qaracsanayn in filmkan ay dib ugu soo laabato guriga Haboon ismahan oo la kulantay idan xildhibaankii shalay si fiican mees ula hadlinay waxay dhahday intaasi u taala waxaad ugu imaanaysaa shukaansi iyo qosol inaad ugu soo wadaagto balse xildhibaanku wuxuu yiri geerida goormay dhamaanay doontaa waa sax qofal waa dhima doontaa laakiin waxa loo baahan yahay waxa meesha yaalo in hore loo sii wado ani hadda taas waa qaba qof walba waa dhima doonaa laakiin qof markuu dhinto nolosha iyo meesha lagu sii dabranaatma in hore loo sii wado waaye teeda kale waxaan rabaa qaybta inaan ku darno filimka hadana xal waxaan ku aragnay qayb kale oo ay Ahmed iyo Jamal ay kala shikinayaan oo mid midka kale aaminsan yahay inuu meesh ka riixanayo Ahmed wuxuu aad u daneynayaa inuu guursado Haboon horena waxay ogeyn inuu Jamal hore u jeclaa Haboon sidoo kale Haboon waxaa jecel Zubeyr oo qiyaan saaxiibkiis uu qiyaanay soo waxa ku sameeyaa qaybta muhiimka waxay tahay Haboon sidee ayuu ku ogaan doontaa qoyskii runta ahaa ee dhalay inuu Jacfar walaalkeed yahay halkeysi ka heli doontaa halkan ayaad in kula wadaagi doonaan barnaamijkeena barnaamijka xiga ayaan taasna si fiican u qaadaa dhigi doonaa meesha ay Haboon ku heli doonto qoyskeeda maadaama hadartan ay hal meel ka wada shaqeeyaan Haboon walaalkeed Jacfar iyo Haboon Xirsi walaalkeed Xirsi markii ay wado sidii ay Haboon ku heli karto qoyskeeda qoyska xalay waxaa loo diray DNA sheeganayay in ay iyaga dhaleen balse DNA-gaas Haboon kuma sheegi doonaan wixii kale oo kusoo kordha filmka halkan ayaa kula wadaagi doonaa si fiican u taxliili doonaa maadaama qaybtan xalay ay qayb iska murugo ah oo dadka oo idil ay aad u wada murugsanayeen dhibta gaartay reer Ducaale inuu si ruun u dhintay dadka dhan boodayeen xal oo dhan social media waxaa wareegaysay Abdu Ducaale Allah u naxariisto aaxirada la kaftamay oo Ducaale waa nool yahay sidaas baa filimka gelimkiisa kaliya soo galay aad ayaad u mahadsan tahay haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay kanaalkeena fadlan subscribe inoo saar muuqaalka inoo la garay si u gaaro saaxiibo badan aad ayaad u mahadsan tahay.